scientist anti ogol gacanta u taageen ma sha Allah okay hal la tiriyo ha hal la tiriyo shaqool badeenada dijiya waxaan ugu garan doonaa dadka haro yaa diiday rasaynta Okay. Yaa ka aamusay rasaynta yaa ka aamusay soo qora sidii u dhacdo qodob qotob kasta loo odeeyo qoraal ahaan baad igu soo gudbinaysiin idinku aad u mahadsan kan waa ka gudubnay aad u mahadsantii ilbaanada sharafta leh raalli ahaada buuqna ha la yareeyo munaasabadan maanta fadhiino munaasabad caadi ah ma aha ummadda soomaaliyeed anagayna soo eegaysa waxayna naga sugayaan waxa mustaqbalkoodii dantooda ku salaysan inay naga soo baxaan marka sidaa daraaddeed aan isbaqalno utubka labaad inta ogol u codayntis utubka labaad rasaynta inta ogolaatay okay dijiya yaa diiday okay hal isdhegeysto yaa ka aamusay okay asigana hal la soo diyaariyo waxaan u gudbaynaa utubka saddexaad rasayntiisa xildhibaanada ogol gacanta ha taageen iyo sanatarada maasha allahu okay hal la dejiyo yaa diiday okay yaa ka aamusay utubka saddexaad wax yarsa waxaanka idinku maasan waxaa noo haray utubka afaraad rasaantiis inta ogol gacanta ha taagin dijiya yaa diiday okay dijiya yaa ka aamusay aadaad u mahadsantihiin soo gudbiya qoraalada mudanayaal waxoogaase waxanka inaad yaraysaan idinkoo maasan ilbaanada sharafta leh waxaan ku dhawaaqaynaa natiijadii rasaynta idinku aad iyo aad u mahadsan afartii cutub rasayntooda maadaama ilbaanada doodood horey usoo dhammaysteen 253 isku darka labada aqal aan meesha ku fadhiinaa koorumkeenii afartii cutub qof diiday ma jiro kulli waa la wada ansaxay waa lada aqbalay sidaa daraaddeeda waa ansax xaadiriintii waan ka gudubnay waxaan u gudbi doonaa aad iyo aad u mahadsantihiin.